ugu horeyn waxaan golaha sharafta leh uga mahadcelinayaa shaqada quruxda badan iyo dooda waafiga ay geliyeen sharcigan gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa gudigii shaqada lahaad kale ka soo qabatay sharcigan muddadii koobnayd ee golaha yaalay oo anaguna aanu isa soo aragnay oo wixii su'aalaha ay qabeen looga soo jawaabay waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa xildhibaanada iyaguna halkan ka hadlay doodooda ka dhiibtay kuwa su'aalaha keenay iyo kuwa guud ahaan sharciga bogaadiyay labadaba sida hore loo sheegay sharcigani wuxuu ka mid yahay shuruucda lafdhabarka u ah hanaanka maaraynta maaliyadda dalka iyo sidoo kale kobcinta ama kor u qaadidda hufnaanta maaliyadda dalkeenna sharciga hanti dhowrka lagu maamuli jiray sharciga hore loo tilmaamay buu ahaa oo la sameeyey 1927-kii number 34 sharci duruufta waagaa jirtay oo eeg oo wacyigii xilligaa abuurnaa ee dowladnimada ka turjumayay weeye marxaladda maanta aynu ku jirnana aan runtii la jaanqaadahayn taasaa runtii keentay in sharcigan isbeddel iyo maxaan ku idhaahdaa kaabisba lagu sameeyo sharci cusub la qoro siduu senator cabdixakiin halkan ka sheegay sharcigani horuu golayaasha u maray in badan baa runtii la lafaguray laga dooday waxa uu runtii ma dhammaystirmin sharci ahaan maadaama uu aanu helin saxiixii madaxweynaha iyo faafinta rasmiga aanu ku soo bixin sababtaasu horta dib ugu soo noqday sababaha ugu soo noqdayna waxaa ka mid ah waxaa laysla keeni waayey in layswaafajiyo wacyiga gudaha xaqiiqooyinka ka jira iyo marxaladaha maxaan ku dhahay standardska caalamiga ee sharciga laynaga rabay inuu miidgareeyo labada isla helistoodii ayaa laba jeer u dhintay sharcigani waana arrinta qodobka 22-aad ee xildhibaanada qaar ay ka hadleen marka hadda waxaa runtii tala iyo gorfayn dheer kadib in labadaa laysa saaraa la go'aansaday haddaad eegtaan qodobka magacaabistu si qurux badan sidii la sheegayey oo runtii aad iyo aad u heer sarreysa oo dalal badan oo gobolka ku yaala iyo dunidaba aan kaga horeyno u dhisan yahay qodobka 22-aadna runtii yes golayaashu yay eryihiin laakiin door weyn bay ku leeyihiin oo guddoonkoodii howlahan qaabilsanaa baa ku jira inta kalena dad madax bannaan oo ka madax bannaan fulintii la baadhayay baa lagu soo daray marka taasaa runtii bal wax meel dhexe oo la saxeegana xeega ku noqoto ilkana u nabadgalaan baa runtii loo yeelay haddii duruuftu saamaxdo oo horumar weyn aynu la nimaadnana sharcigu wax meel yaallo oo aan wax laga bedeli karin maaha maalin walba togbataagiisu rogmadaa waxaan la tallaabsan doonaa wacyiga jira haddii eebba yidhaahdo laakiin guud ahaan sharcigu marka aad qodob kasta eegto waxa uu tallaabada la qaaday ee sharcigan dib loogu qoray waxay runtii kaalin weyn ka qaadanaysaa inuu auditku helo bii'ad uu madax bannaan yahay oo uu ku shaqayn karo shaqa ahaan iyo maamul ahaan labadaba taasaana runtii laf dhabar u ah shaqadiisa haddii shaqadiisu aanay madax bannaan wax macnay samaynaysa qaabka loo eriyay inuu joogaa ma jirto marka shaqa ahaan baa la madax banneeyey waxaana rajaynaynaa inuu si qurux badan marka sharcigani dhammaystiro uu waajibaadkiisa u guto arrimaha runtii aanu hadda ku hameyno ka wasaarad ahaan waxaa ka mid ah guud ahaan hanaanka maaliyadda in la horumariyo in laga dhigo waxyaalaha runtii meelaha gaabisku ka jiro in kor loo qaado oo hanaan automated ah hanaanka maaliyadda oo dhan loo ruro hadday tahay dakhli ururin iyo hadday tahay kharash bixin labadaba si ay u caddaan karto oo daahfurnaan badan looga heli karo maxaan ku idhaahdaa howlaha la xidhiidha maaliyadda hadhowna baadhistoodu ay u hawl yaraan karto oo auditka iyo cid kasta oo baadhis samaynaysa ama golayaasha ha noqdaan ay ugu fududaan karto sharcigani waxa uu ka mid yahay sharciyada ugu culculus ee ku xidhnaa shuruudda dayn cafiska mar horey hayd in idin soo gaaro laakiin sababo la xidhiidha doodiisii hore oo golaha shacabka laftigiisa la xidhiidhay buu ku dahay idinku eed ma lihidin in uu
gordan ba idin soo gaaray waan ka xunnahay inaannu idin boobsiino oo aanu runtii nidaahno in waqtiga nahay laakiin haqiiqatan waxay ahayd in uu meel maro 28kii bisha July marka laga hadlayo in yoolka ama shuruudda waqtiga la inaga rabay laakiin warqad madaxweynuhu qoray oo ku codsanay in dib nalogu dhigo maadaama doodo badan ay ka furan yihiin ba fursad aan lagu siiyay bisha 20 bishay inaga eegtahay sababtaas runtii keenaysa inaanu si sharaf leh idin ka codsano in maanta sharcigani uu golaha maro si uu ugu gudbo intii ka dhinayd oo ah madaxweynaha inuu saxeexo faafinta rasmiga ah ku soo baxo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa in runtii sida xilkasnimada leh ee dareenka quruxda badan leh aad uga falceliseen waxaan rajaynaynaa in qaybta inoo hadhayna ay noo socon doonto aad iyo aad baa u mahadsantiin.